dhowr saacadood oo uu ku sugnaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kadib waxaa halkaasi laga soo dejiyay meydka Allaah una xariistay wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka ermaha federaalka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil garoonka waxaa ku sugnaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre ku xigeenkiisa kusimaha gudoomiyaha baarlamaanka ana gudoomiyaha ku xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdulla Cawd xildhibaano sanataro saraakiil ciidan iyo mar sharaf kala duwan oo garoonka ku sugnaa meedka marka la soo dejiyay kadib waxaa salaada janaasada lagu la tukaday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho xildhibaano wasiiro iyo xubno kale oo isla soo shaqeeyeen wasiir Xoosh ayaa ka sheekeyay taariikhda ay ku yaqaanaan wasiirkaasi iyagoona sheegay in uu ka baxay xukuumadda hoggaamiye Xasan Cali Qeyre nin jecel horumarka dalka Soomaaliya sida ay tilmaameen ali qaran oo jidan dawladdu oo dhanba diyaar waxaan u rajaynaynaa ummada Soomaaliyeed in sabr iyo iman uu ka siiyo qaas ahaan ehelkiisa iyo reer Xoosh oo dhan anoo ku hadlaya magaca qurbajoogta Soomaaliyeed siiba Canada iyo Mareykanka wasiir Xoosh waa la miskareyn doonaa waxaan u joognaa tacsidi ama inaan soo dhaweyno meedkii wasiir Jibriil Xoosh waxaan leenahay inaa ilaahay wa inaa ilaahay raajicoon wasiirkana waxaan u rajaynaynaa inuu ilaahay jannatul firdowsi ka waraabiyo qoyskii eeladii uu ka baxayna waxaanu leenahay sabar iyo iman allah ka siiyo ilaahay raajicoon waxaan ugu tacsiyeynayaa ehelkii qaraabadii iyo saaxiibadii iyo ummada soomaaliyeed geeridii naxdinta leh degdegta ahayd ee ku timid walaalkeen wasiir Cabdiraxmaan Jibriil Xoosh wasiir Xoosh wuxuu ahaa saaxiib aad iyo aad u qaali ah nin aad iyo aad qaranka ugu shaqeeyay daacad ah Soomaali ah waxaan rabaa inaan halkan tacsi uga diro dhammaan shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan xukuumadda eheladii uu ka geeriyooday qoyskii iyo saaxiibadii intaba iyo hay'adaha qaabilsan jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo qaatay arrimaha dastuurka dib u eegidda dastuurka oo qaabilsan dhammaan tacsiyahan uga halkan uga dirayaa waxaan leenahay Allah u naxariisto ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Qeyre waxa uu tacsi u diray ummada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan isagoona sheegay in wasiir Xoosh uu ahaa wasiirada ugu firfircoon isla markaana ka shaqeynayay horumarka sida uu tilmaamay Cabdiraxmaan wuxuu aniga ka mid ahaa wasiiradeeda ila shaqeeya waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego marka dalkan waxaan ka raadinaynaa waxay tahay in la xoojiyo midnimada iyo xurriyadda ummada Soomaaliyeed Cabdiraxmaan baa tusaale u ahaa dalkan waxaan u taaganahay habeen walba u soo jeednaa in qabyaaladda qarannimo lagu beddelo Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil baa tusaale u ahaa dalkan waxaan ka shaqeynaa in shuruucda Soomaaliyeed sareynteeda laga shaqeeyo Cabdiraxmaan baa aasaas u ahaa dalkan waxaan ka shaqeynaa in dastuurkiisa la dhameystiro isaga ahaa aabihii shaqadaas hayay dadka Soomaaliyeed inay isugu kaamid ahaadaan Cabdiraxmaan baa isagana tusaale u ahaa musuqmaasuqa in laga fogaado Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa aasaas u ahaa intaasi kadib meedka wasiir Xoosh waxaa loo soo qaaday isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho halkaas oo lagu aasay ugu dambeyntii